Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي القالقة يكحيرن يوتيوب شانل كيغا زمراغا يفيسبوك بيج كيغا يقف والبو فيديو غارقارو سيكس تباكو غاري دمانتين كلقين إذلكين ولاليه صوماليات وولالكين عبدالله سلام محمد وهو ذي صومالي سلام ديرا سلام قالي سيد قالي قرنتي قلتين سلام ولالتنيمة واسجعال محبو يولالتنيمة كبير حدو دمانتين كلقين إذلكين أصحابي وحاني كسر روينا يا يوتيوب شانل كيغا زمراغا يفيسبوك بيج كيغا أصحابتي فيديوهاتكيغا مقالديده iyo wuxu horan ku cusubiyay waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelkayga subscribe gareedan sidoo kale bell ka furtaan si aad fiidiyowiskayga ula socotaan sidoo kale saaxiib waxaan ka codsanayaa Facebook page-kayga aan hoos ku reebi doono insha Allah hadii aad miinad soo falo gareedan sidoo kale la gareysan insha Allah hadii aad mo een saaxiibi saas islaamid waxaan ka codsanayaa inaad fiidiyowiskay si share gareysan la gareysan comment ina dadan haddii aad haysan wax talaac ama tusaale ama xitaa hadii furtaan su'aal insha Allah hadii aad mo waxaan isku dayi doonaa inaan su'aalihiina ka jawaabo intii karankayga asxaabey إن شاء الله هدينا معاه وحن ربعنا اللي هو داعو قصة أما الدعذر أنتي آدي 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 حس أولي وأنا وأنت نخرينا هاي أرتو حسنا يا قصوين كمان نخريا إن دوكيومنتريز كا أو قصوين كدبتة إن كوساب سنة أما كوفر ديا أما اللي جسوا جورينا رنتي وانجع لهاي وان دقيستام وات داودا إن مركا شاكة كمدا إن شكوين كعاو عن داونا رنتي عمد آدي حس بدل أيام حنجع لستينا اللي هو داعو een runtii sheekadaas markaan daawanay waxay soo xusuusiday maamayoyinka Soomaalida mid ka mid ah oo la yiraahdo een sir naageed laga masal gaaro jiraa een qisada waxay ku saabsan tahay een qof dumar ah oo Kanadiyaan ah ay ku saabsan tahay een runtii islaantaana waxay islaan aad iyo aad u caadisatay inay rag qiyaanto oo macnaheedu waxa la waliba rag aad u duqoobay ay qiyaanto oo macnaheedu waxa la waxay hanti safe garasteen waxay guriyo leeyihiin waxa ay macnaheedu wax walba leeyihiin in kala wareegto een documentary dana ayaa laga sameeyay wareysiyaal ayaa laga sameeyay nimankii macnaheedu waxa la yahay qiyaantay lacag kala wareegtay iyo wixii oo dhan ayaa la soo qaatay een islaantaas magaceedu waxa la yiraahdaa een YouTube ka iyo macnaheedu waxa la yahay hadii aad magaceeda geliso een macnaheedu waxa la yahay iyo Google ka iyo meel kasta oo aad geliso caan ay ka tahay social media iyo media dhamaantiis baan ay ka tahay meel walba aad geliso magaceeda wad arkaysaa islaantaas magaceedu waxa la yiraahdaa islaantaas Melissa ayaa la yiraahdaa Melissa inay adeeyaan malee Melissa ayaa la yiraahdaa dhawaaqa magaceeda qalda ayaa laga yaabaa laakiin waa idin soo qoraa insha Allah hadii la yiraahdo een marisa ayaa leeyahay in waxay sameysay ninkeedii ugu horeeyay ay guursatay een caada ay ninkaas loo dhaqantay ayaa leeyahay gabar ayay u dhashay een kadib waxay ku aansatay kulay ninkeedii hore wax ay kala kulantay ama aan qaano laakiin markii dambe waxay ku aansatay inay rag go'dan ay hilfaha u taagto oo waxay aragto ama qiyaanto hanti kala wareegto een xafaadso ka aragto een waxay la kulantay 1986 ayay waxay la kulantay nin een maxaa la dhahay een ka tirsanaa ciidanka wadanka Kanada ka tirsanaa oo retire ah oo macnaheedu waxa la weynaaday ayay la kulantay een ninkaas markii ay la kulmeysay wuxuu heystay ayaa leeyahay $100,000 ayuu heystay sidoo kale wuxuu qaadanayaa pension ee dawladdu siinaysay ama een lacagtii een retirement uu ka qaadanayay ayuu qaadanayaa ayaa leeyahay markii la kulantay runtii isla markaas ayay xaaskiisa ka dhimatay ninkaasi nin wuxuu iska dhaawacan oo macnaheedu waxa dhibaato gaartay oo qof weel u baahan oo dad kale lahayn een gaaladuna waa taqaana family abaaye abuu iyo adeer iyo waxaas miiqaan inay kaliya soo noola ween family qofku wuxuu ku noqon karaa bis inuu caruur leeyahay ama xaas leeyahay bis ayaa waxa lagu timaan karaa family lagu timaan karaa marka qof family ma leh ma lehna ayaa leh ma ahayn ayaa leh een marka uu la kulmay een way la hadashay qof wuxuu iska dhigtay diinta aad u taqaano oo macnaheedu waxa la diinteeda kristaanada ayaan ka hadlaynaa oo qof dhibaato u geysaneen oo asaga caawinaysa ayay isaga dhigtay muddo kadib way isguursadeen een markay isguursadeen kadibna een ninka ayda caado waxa uu ahaad ninkii guursatay wuxuu sii jirtay een drugs ayay sii jirtay daawooyin ayay sii jirtay qofka macnaheedu waxa la wax si kale ka dhigay ayay sii jirtay marka daawooyin ayuu ku bilaawday ninka wuxuu iska noqday abtooy uu noqday bad uu galay een wax walba oo macnaheedu waxa la ay een drugs ayay ku guur jirtay cocaine daawooyin een dhaqaatiir ayay xitaa xiriir la leedahay ayay leeyahay marka lacagtii ayay ka guratay een markii dambe ayay waxay go'aansatay inay macnaheedu waxa la ninkan ka tagto maadaama lacagtii ay ka dhamaatay oo macnaheedu ay wixii oo dhan ka xaalufisay een kadib way waday ninkii waxay siiday habeenkii dambe waxay siiday aad khamri aad u farabadan ayay siiday daawooyin ayay ku gurtay ninkii jirkiisa inuu dhinto ayuu gaaray gaaray ayay dabada ka gelisay waxay geysay duurka ayay gelisay meelaha oo alwaaxda laga guro ayay geysay wada la yiraahdo Lagan Road ayay dhahaan wadooyinkan jigjigda ah maaragtay oo beeraha ayay dhex geysay kadib gaariga ayay ka dejisay gaariga gadaashiisa ayaa dhigtay gaariga ayay ku dul socodsiiday madaxa uga socodsiiday kadib way ka baxday meesha ayay ka tagtay gaariga ayay qaadatay asagoo meesha yaalla kadibna booliiska ayay timid waxay tiri ninkii qabay oo macnaha waxaa lahaayay ture ayuu qoortiga saaran oo gurigeena joogna kadibna waa waday wuxuu yiri waan ku dilayaa laakiin marka hore waa inaan meel ku geeyaa kadib way waday wuu waday ayay tiri meeshaas ayuu geeyay tiri wadooyinkaas ayuu geeyay wuu kufsan rabay waa hadda ninkii qabiday wuu kufsan rabay gaalada dhaqan xumadooda
ahayn wicitaaginta ninkaygii ayaa ku sarabay een marka uu ku sarabay ayay tiri ama waa ku sadaba inkastoo ayuu ku sigi waxyaabo kale doonayay iyo qanaane een laakiin waa ku sadaa ayay leedahay marka uu ku sadaa kadibna een uu dil rabay laakiin kaadi ayuu waadi gaari gadaashay uu tagay aniga wadan ku baxsan karaa ayaan arkay kadibna gaariga ayaan daaray gadaal gadaal ayaan mar giirka u qaaday horeyna ma socday ayaan rabay leedahay laakiin giir qaldan ayaan gaari gelay gadaal ayaan ugu dhuftay een asagii ayaan ku dhuftay waxaan maleynayay leedahay laak laak waxaan leedahay een geedaha dhaadheer oo alwaaxda iyo wax laga jaro een geedaha iska soo dhacdhaca ama geed horey gadaal laga jaro wadada dhex yaalla mararka qaar iska arkiis wax saan laag la yiraahdaa waxa aan dardara laag ayaan u malinayo qarxi ayay leedahay een marka saas ayaa u dhacday ninkaygii ayaan dilay oo calshan saas ayuu ku dhintay anigana uguma dan lahayn wuuna kufsanaya naftiida ayaa la cararay kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga oo macnaha maxaa lahay qofkii qof si kama u dila wadanka ee canada een looga xukumo een markay sidaas ahayd xabsiga ayay een martay oo macnaha maxaa lahaayay een ayadana waxay iska dhigtay qof een dhibana ahay iska dhigtay barnaamijyo ayaa laga soo qayb geliyay documentary ayay ka qayb gashay videos ayay ka qayb gashay dadka lagu wacyigelinayo looga wacyigelinayo dadku inay dadka dhibaateeyaan ama kharaas kaxayaan een sidaas ayay u joogtay way ka soo tagtay canada waxay tagtay florida gobolka een maraykanka ku yaala ayay timid een waxay aadayba naagti markay aadi lahayd calshan meel kale markay aadi lahayd waxay aaday een kaniisad ayay aaday kadib een kaniisad markii ay tagtay waxay tiri nolol ayaan u baahanahay saas ayaa ugu dhacday qof la haraad kariyay ayaana ninkaygii saas ayuu iga dhintay een nolol aan u baahanahay nin inuu ii dhisa ayaan rabaa kadib niman way isku xiraan kuwa oo kaniisaduhuna een dumarka ragga raba iyo ragga een dumarka raba way isku xiraan kadib waxay leedahay anoo kaniisadii jooga ayaa waxay lahadlay holy spirit ama waxay u dhahaan een adiga ilaah waxay ayagu yaqaanaan ayaa la ila hadlaa ayay leedahay een markaas waxaa la yiri leedahay isagoo ninkii xagga ka soo socda nin la yirahdo Frederick la yirahdo oo xagga ka soo socda waxuu ugu yiri leedahay Holy Spirit kii ama ilaah wuxuu ugu yiri waa ninkaa ninkii sida ay isku barteen ninkii 3 mar markuu la kulmay wuxuu bilaabay inuu guur kala hadlo si ilaa waa dad meel diimeed isku bartay meesha ayuu calshaan isku barteen wuxuu go'aansaday inuu guursado wiilkiisa ayuu u sheegay wiilkiisa ayaa ka diiday yiri aabba qofkan qof aad taqaanin maaha waqti la sii soco ma yiraan nolol ii mahar inaan baashaalaan rabaan iyo waxaan u baahanay weel ayaan u baahanahay iga da bas sida ayuu ku guursaday waxaa bilaabday ninku waxaa leeyahay nin adag ayuu ahaa wanaagsan een caafimaad ahaan wanaagsan wiilashiisa markuu soo booqanayo een qof caadi oo hadlo taliya ah een waxaa dhahay markuu na soo booqdo wuxuu ahaa een qof caadi oo xay intuu anaga nala joogo markuu laabto gurigiisa ku laabto oon taleefanka ka wacnana wuxuu bilaabaya inuu tartaro oo hadal iska daba gegeeyo isagana si kale u noqdo marka aad ayaan ula yaabnaa ayay dhaheen een ninkaasayt wuxuu bilaabay inuu ku socdo een macnaha maxaa lahaa ushaan lagu socdo oo dadku ay ku boodaan een tan lagu booda maaha laakiin birtisaan loo jiido oo dadku ay ku socdaan oo ilaa jilbaha gaarta ayuu bilaabay inuu ku socdo ilaa naagta ay waxay ku bilaawday darooga ayuu ku bilaawday wixii ay sii jirtay ayay afka gelisay ninkaas wuxuu haystay ayaa leeyahay markay ay islaantaas kulmaayeen $300 oo dollar ayuu haystay pension ayuu qaadanay gurina waa lahaa kadib waxaa dhacdaa layidhi lacagta ay bilaawday inay iska cunto oo ay qaadato oo macnaha maxaa lahaay ninkii waxaa loola cararay isbitaal ayaa waxaa loola cararay leeyahay isagana 10 mar ayaa hal bil ayaa isbitaalka loola cararay aan sababta waa la fahmi waayey ninkan isbitaal qaadaday intii lagu jiray ayaa wiil isaga oo dhalay ayaa challenge gareeyay oo yiri aabahayga naagtaani waxay ku haysaa dhaqan xumo ama macnaha maxaa dhaqaale darro ay ku haysaa sifican ma dhaqaaleyso waxaan u baahanay in dowladda loo dhiibo oo dowladdu xaaladiisa muddo daristo waxaa jira qolyo dowladda ka tirsan ama dowladda hoos taga ama dowladdu fangarayso oo dadka waaweyn marka looga shakiyo inay dadkoodu ay dhibaateynayaan lagu meel lagu haayo oo la yirahdo bal 2 months ama 3 months meeshaan lagu haayo si loo ogaado qofkan inuu dhaqaale darro ay hayso marka meesha lagu haayo ayuu yiri waxayba suu garaysay ama dacweysay meeshii ama hay-addii ay suu garaysay marka way ka cabsadeen waayo dumarkuna waxay leeyihiin ixtiraam gooni ay wadanka mareykanka leeyihin marka waxaa la yiri way u daayeen marka meesha ayay markay u daayeen gurigeedii kusoo ceshatay wiilka ayay soo wacday markaas waxay ku tiri aabaha biri ayn waxaan isu raacaynaa looyar wuxuu iisoo sixaxayaa lacagtoo dhan adinkana waxaad helaysiin siro wax aad lacagtiisa ka helaysiin male aandhahay 300 kun iyo gurigii iyo pensionki uu qaadanayo wixii ayda ku tagtay ninkiina 18 bilood markay isqabeen siday darooga ugu waday way naftaa ka dhacday uu iska dhintay ninkaas laguma eedeyn marka ayada waxaana la baabaarin California iska joogi jirtay lacagteedii jaabka shatay way shiiday markay shiiday waxay ku noqotay gobol ka tirsan Canada ayay ku noqotay gobolkii ay ka timid ayay ku noqotay kadib markay gobolkeedii ku noqotay waxay bilaawday inay nin kale raadiso ayay bilaawday internetka ayay markaan gashay internet si u barbaaraysay waxay la kulantay oday kaloo la yirahdo Alex la yirahdo master Alex 2 gobol oo kale ayay kala joogeen way la hadashay waxay tiri internetka kala hadashay isaguna internetka ay wax ka raadinayay iyadana waaba internetka ayay ka hanti gareynaysay way ka ugaarsanaysay internetka marka la hadlay waxay tiri in aan kulanno kadib meeshaas aan u soo socdayba gobolkaaga ayaan soo socday Canada ayuu ku noqotay ugu internetka ayay waxay kala kulantay nin kale oo California jooga
marka ninkii internet kala kulantay wuxuu yiri waa ku meesha san soo socdaa ee California ayaanba soo socdaa kadib waxay ku sheegtay xaqiiq ku soo digay wiiri meel aan ku degan ma haystay tir laakiin aan waan iskeli doonaa marka wuxuu aniga la soo dig hal sariir aan ii taalo waxaan markuu sheegay way la soo digtay saddex maalin markii la joogtay ayaa waxay bilaabay waxa bilaabatay in isbitaalka loola cararo ninki oo weli isagoon aan calaashan guursan ba ayuu isbitaalka loola cararo bilaabay ninki saddex maalin oo qura markii la joogtay marka een waxa la dadkii asxaabtii ahay waxay ku xifaaleenayeen ama ay ugu hadlayeen ninkaanay to naagmoos arkin muddo aad u farabadan marka naagta ayaa ka tanbadisay ama macnaheedu waxa la hayaa tabar ma laha sidaas ayaa macnaheedu waxa la hayaa een ninkaan uu dhacdhacaya ama macnaheedu waxa la isbitaalka loola cararayaa uu mir dabool maayo la soo joogo een marka ninkii markii uu asagana saas ku dhacday asagana wiilkiisa ayaa shakiyay wiilkiisa ayaa baaritaan u dhaqaaqay kaniiniyaalkii ama prescriptionkii ama baaritaankii lagu sameeyay ayuu aabihiis dib u fiiriyay isbitaalka ayuu tagay kadib wuxuu ku arkay in aabihiis jirkiisa laga helo drugs aad iyo aad u xoogan in laga helo kadib drugska ayuu dib u baaray wixii oo dhan dowladda ayuu wacay cid walba ayuu wacay wax walba ayuu wacay kadib wuxuu ogaaday naagtaan inay tahay naag uun lacagtiisa u socotay odaga kadib odagii way la hadashay isagoo oo naf yaro ku jirto ama iska dhibanba weli ayay la hadashay power of attorney wax layidhaha ayay ka saxiixatay oo ah in lawyer inta la tago lacagta uu ku wareejiyo ama lacagta iyadu ay maamulayso lacagtu haystay ninkaasna waxay ahayd $18,000 ayay ahayd wuxuu yidhi maalintii aan dareemay in aabehay dhiiggiisa laga helay daroogada waxaa akoonkiisa ku jirtay $18,000 maalintii xigta ayaan fiiriyo yidhi waxaa ku jirto $2 iyo contribution inta ayaa ku jirtay wixii aran ayay fuuqsatay kadibna calshaan ninkii waxaa la ogaaday adigu waa la is qabtay waxaa la ogaaday inay naagtaani jooga ahayd waraaqdiina way isxaxday ayay tiri waraaqda ninkaan saa isiraay biilashiisa ayaan baxshay saan ayaan yeelay asaga ayaan ka caawiyay lacagtan marka anigu lacagtii maba cunnay ayay tiri way inkirtay dowladdu in yar oo ay ka qabatay maahan intii kale way iska qaadatay kadib way tagtay waxay ku noqotay Canada ayay ku noqotay waxay la kulantay markii gobolkii Canada ku noqotay ayay waxay la kulantay nin isaguna sidoo kale retire ah ama maxaa macalla qof shaqadii ka fariista howlgab ah ayay la kulantay isaguna xoogaa haysta oo la yiraahdo Fred Week la yiraahdo Mr. Week isaguna islaan ayuu raadinayay meesha ay kula kulantay bay wada hadleen kadib wuxuu go'aansaday isla markiiba inuu guursado isagana nin saaxiibkiisa George la yiraahdo iyo wiilkiisa iyo gabar oo wiilkiisa qabo ayuu markhaati ka dhigtay kadibna meesha ayaa lagula meheriyay waxay aadeen maxaa la yidhahdaa honeymoon ama macnaha maxaa laha maxay toddoba ayay aadeen toddobadii meel ayay ku galeen markay soo socdeen oo meeshii kasoo socdeen ayay haddana ku bilaabday inay kaniiniyaashii iyo wixeedii ay haysatay farqaha inta kale soo baxdo ku jirto ninkii meel dhex markuu soo maraayo oo meeshii ay toddobadii aadeen ama macnaha maxaa laha maxaa la yidhahdaa toddoba aanba iska dhahnay ama bisha malabka iyo waxaad ku magacaabay markii dhex soo socdeen wuu calashaan socon waayey marka meel waxay geysay hotel ayay geysay naagtii hotelka ka shaqeynaysa waxay leedahay markaan arkay ayda aad ayay u fixnaaday leedahay qof waxay ahayd khatara inkasta oo iyadu ka weyneyd naagtaas weyto waxaan idinka dhaafay da-deedu calashaan marka ay ninkan dambe helayso waxa waaye waa 80 sano markii ninkii hore oo calashaan kan ka horreeyey lagu ogaaday inay waxaas ku samaysay waxaa la yidhi qofkaanayto markii lasoo xiray calshaan la ogaaday in ninkaa waraaqan ka saxiixatay oo la hadlo la ogaaday naagta taariikhdeedii dib loo baaray la ogaaday in ninkaas dishay oo waxaanay samaysay oo kan kale ee lacag ka dhacday waxaa la yidhi qofkaanayto bulshada halis kuma aha waa 80 iyo wax la jira marka tanayto calshaan waxma samayn karayso marka markaas kadib waaye marka ay helayso ninkan la yidhaahdo Fred Week la yidhaahdo waa markaas kadib markii 80 iyo wax la jira ayay jirtaa isaguna 70 iyo shinjir waa subxaanallah marka ninkii waxay geysay hotel ayay ku leexisay hotelka ay dejiyay hotelkii haddana intii la joogay kaliini kasii buuxisay waxaa u yimid ninkii ambalaas ayaa loogu wacay kuwii arkay hotelka waa la arkay waxaa la yidhi ambalaas ayaa ninkii loogu wacay kadibna ninkii saaxiibkaa sida ayuu ku fargaday uu dhintay dowladda ayaa qabatay kadib waxaa la yidhi naagtan kuwii qaaliyaasha ama xaakimiintii daayay ayaa aada ula yaabay calshaa markii hore daayay yiri qofkaanayto bulshada halis kuma aha waa 80 jir ha iska noolaato ee iska dhaafa marka aad ayaa loola yaabay magacyo badan ayay u bixiyeen internet waxay u bixiyeen oo kale internet black window ayay u bixiyeen magacyo aad u fara badan ayay leedahay kadib dowladdu waxay ogaatay naagtaanayto inay leedahay 4 magac inay leheed oo la yidhaahdo Melissa Shepard, Melissa Stewart, Melissa Frederick, Melissa Stewart la yidhaahdo magacyo aad u fara badan ayay leedahay magacyadaas oo dhanna niman badan oo ay hore u guursatay oo dhintay ayay waxay ku qaadanaysay pensionkooda ayay ku qaadanaysay waxay leedahay social numbers social number waxaa la yidhahdaa magacyada nambarada aqoonsiga ee citizenka Canada ayaa la yidhahdaa 2 xabo ayay laheed oo kala duwan oo isku dhalasho ah oo 2 magac laakiin kala ah
ee labada balaaga ay ku qaadanayso oo ahaay leeyahay Melissa Shepard iyo Melissa Stewart marka naati dawladda Mareykanka iyo dawladda Canada ayuu dhexays marka aan documentary daawado waxaan soo xasuustay aan mahmaadi ahayd sirnaageed laga masal gaaro haba yaraatay sirnaageed laga masal gaaro laba dawlad oo waaweyn oo system leh shaqeeya oo boolis leh oo wax walba leh ayaa naagtaas waxay ogaa waayeen waxa ay falkinayso xumaana iyo ragintaas leeg oo ay leysay oo hantidoodii qaadatay oo rafaadisay ayay ogaan waayeenba naagti hadda xabsi ayay ku jirtaa xabsi ayaa loo diray haddii aad rabto calaashan inaad documentary-ga daawato naagtan ku saabsan waxaan idin soo dhigaa insha Allah hadii laad qaybta description-ka ayaan idin soo dhigaa waa daawo kartaa iyo English-a asxaabay marka sheekadu shaqo walba nuxur ay leedahay qiso markay dhacdo iskama dhacday calaashan adiga inay casho ku noqoto ama waxa aad ka faa'iideyn rabaa waxa aad ka faa'iideysaa nimankaas oo dhan sidaa dareemayso qofka iyadoon aqoonin ay iska aaminayn iska guursadeen iska siday rabaan yareen marka qofna adigu aaminin ama business ha ahaato ama guur ha ahaato ama xiriir kale ha ahaatay qofna ha iska aaminin oo calaashan noloshaadi oo dhan ha ku aaminin ha u dhiiban ilaa qofka aad taqaano ama qof yaqaana aad taqaano ama qofkii aad reference ka hayso sparatan mid kale noloshaadoo dhan inaad qof u sidaydaahi wax saxma marka waa inaad iska ilaalisaan ninka nimanka oo dhan waxay ku dishay naagta ruuxeed waxay ka sii xanaysay wax la yiraahdo reer galbeedka wadamada reer galbeedka wax la yiraahdo and power of attorney wax la yiraahdo power of attorney waxa la yiraahdaa qof kaaneyto anigu wuu imetali karaa tusaale kale anigu wuu imetali karaa waxaa loo jeedaa bankigiisa inta tagto ayay lacag kala bixi kartaa calaashan lama weydiinayo qofkii bankiga accountka iyo wixii lahaa aaway lama weydiinayo ayadaa iska baxaysa oo iskala soo baxaysa gurigiisa iibsan karta hadday rabto expenseskaaga ayuu bixinayaa qofkaani haddii power of attorney hadaad u socdo gurigaaga ayuu soo raba ka yeeli karaa marka weligaaga adigu power of attorney oo anagu kuleeyahay power of attorney kale ma lihino oo sharciyan la kala sixdo laakiin adigu niyad ahaan power of attorney qofkaas siin oo adigu qof haysiin oo hadhiin qofkaanayto waxaa waran wada dhiibo qofkaanayto aamin laakiin in xadidan un aamin marka islaantaana hadda nimankaas waa gashay saxaabi khayr badan ayaa idin jeenayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.